السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ولو جئت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ويدي وذا سلامي جزاكم الله خير. الله يدي وذا حفدي ولا درس سني جعلها هي تو سؤالهم بالله بنا سوقتي أقف أيدي سنة وصوت دهني سبب من صوت دهني سؤال شكوبات ولا رسول قري وحي لهن هدي بيها ترنكا كاي ماذان مركز صحورته إسحته كدي صونكي وح ميا يليا هذه كاتي ماذا هذه ماني كاتي ماذا هذه هو سياحتي أما هبينا كاتي ماذا أما مالها كاتي ماذا صون كاجا أوكي وإن شاء الله تعالى واحدة بيراتها بيراتين مجرت إن شاء الله تعالى وحن كوي دينا يا لبم م لبا مسألو مدة كوبات وصلاة تراويح ذا لبقي طبعا مكدي كرا ودري جانا هل ركع مكدي كرا هوا كدي كرا labi toban raqac waad ku kartaa kadibna wutiga hal raqac waad ku kartaa 3 toban saas waad gadi kartaa insha Allah taala wax dhin malahan su'aasha labaad ano soo man ma iga burina handuuftayda hadaan dib u laqo maya handuuftada dib u laqo soo kaaga ma ka buray insha Allah taala Allah idin wada xifdi kulliin Allah idin barakeeyo waxaan jooga wadanka wadan gaalo mana aqaano untada aan maqayada kasoo gadanayo inay xalaal tahay iyo inay xusoon untada soo gadanaysa di xalaalku xalaalaha ku qornaato kulli meesha joogto xalaal miit iyo waa laga helaa haddaan xalaal miid meel aadan garanayn malaaygaaga iyo nyaanyadaada iyo alaabahaaga soo gada markaas hilib cuntada khudarwaadka meel kasta magaalka gada ama muslim gada xalaal waay tan oo dhibka keenaya hilibka keliya waay laakiin cuntada kale xalaal waay hilibkana hilibka haddii ka shakisid malaaygaaga soo gada insha Allah tacaala haddii xanuun ka qabo madam madaxa ama كليها ما استعمالي كرا حنون جوجي حقا بريدا لغا عربت ديتا واسكو دوري كرتا واحد بمرا إن شاء الله تعالى حنون جوجي دوي عربت واسكو دوري كرتا إن شاء الله تعالى واحد بمرا هن ما هدي صلاة الصبح إجتك تو أو أي يدو واجا عدادو أنصو توصو لبعض ركعة سنة ما تكن كرا هدي وصلاة الصبح كاتك تو لبعض ركعة سنة دو تكن يسا هدي قرحة الصبح دو أهريدي خلاص لبعض ركعة دو تكن يسا كدي من صلاة دو تكن يسا إن شاء الله تعالى وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هالي نقضدك سؤالي هذي دافتي قدال هدو نقنا وحير تدك سؤال هو دي سوان قدال ونقضو سؤال من لغو ويدين كرا ها ولا لغو ويدين كرتا سبحانك سحور تهدان كهردو ما أفرك ما أفري كرا شيخ سياسة شيخ سياسة أوطن دمرك مكا حاران با سياسة محاكا وداي سياسة محاكا ودي سياسة ود سياسة وقف وح سياسينا محاكا ودا سياسة دور دني كش محاكا وداي محاكا ودا سياسة سياسة و وسياسة واي و وعلم الأن ولا برتا واي مرك محاكا ودا دولة محاكا ودا مسح كلاك وداي inaan kuu soo weydiiyo intee kuu soo qoraa miina haddaa rabto su'aal hadday su'aal public taa meeshan way uu soo qori kartaa haddaa su'aal khaas rabti inay tahayne whatsappka uu soo qori kartaa telefoonkiga daa rabtina facebookiga tagaysaa ka helaysaa insha allah tacaala gabadha sheekh gabadha hadday dhacdo ku
qabsato salaada casir kadib maghrib aan weli la gaarin laakiin u dhow yahay salaada casir ma liiga rabaa haa haddii gabadha mathalan haddii casir aysan tukanin ay dhiiga u timaado maghrib intaan la gaarin salaada casir maalintaas waa laga rabaa waxayna qalaynaysaa markii ay dhiiga ka qabaysato kadibayna qalaynaysaa insha allah tacaala sheekh soonka aadaan maantii is iri xalay manisa ma fahmin su-aashaas ma fahmin Okay, Brother Ahmed, how can I deal with anger issue or lack of patience? Call me inshallah ta'ala after we finish 1 hour inshallah, call me from my WhatsApp inshallah. Gabar Soman oo duhurka xayd u imaaday soonka ma u jiraa haduu maqrib ka hor wax yar u yimaado soonkeeda ma jiro casir duhura sheegaysa hadii casir tukato maqrib aan la gaarin uu u yimaado waa soonkeeda ma jiro salaada 12-ka safii salaada 12-ka ragco oo sunnada duhurka 4-ta ka horeyso ma labalaba loo tukana salaadaha sunnada kulli labalaba loo tukana insha allah tacaala salaadaha sunnada kulli labalaba loo tukana insha allah axmed asxaabta ku yira meeshaan dhammaantiina isoo ducooya walaalkan xamde wuxuu leeyahay sheekh axmed iyo asxaabta kulli meesha ku jirta isoo ducooya intaan la afuray anagoo reer waa afurnay qaahiraan jooga ilaahay subxaana watacala laakin waxaa jeceshido kheyr allah kuu fududay walaalkeen ha loo ducooya insha allah waan rabaa inaan ku weydiiyo salaada duxa masha ramadaan oo keliya ma tukan karaa bilow hadda insha allah tacala ramadaanku markuu dhammaadana sii wad hadduu ilaahay yiraahdo laakiin bilow anoo sooman gabar ma shukaansan karaa waxaa ka hadlaysay ku xiran da wax xaraam ka hadlays kuma banaano suuliga ma lagu weysaysan karaa sheekh inta meeshun baaba lagu weysaystaa soo meelka lagu ma weysaysto dadka guryahooda jooga suuligun bay ku weysaystaan sheekh I was a lawyer before but due to people saying it is haram I just left my career so what is your advice why did you leave your career who told you it's haram to be a lawyer if you're still a student you can continue your education and if you already graduated and you have your career you have your diploma you can continue working inshallah ta'ala you can help a lot of Muslims need a lawyer inshallah ta'ala if you need more advice you can call me from my WhatsApp inshallah ta'ala if I don't pick up just write this is the lawyer thing lawyer issue inshallah I will talk to you inshallah sheikh waxaan ku weydiinayaa salaada subax markii afka kala kalago hayo biyo caawi karaa ma fahmin salaada su-aal muhiim intaan la aadaamin waa cabbi karta laakiin mar haddii la aadaamo inta afkaa ku jirun baa laqi kartaa kadib ma sameyn karta waxay ka dambeeya ma sameyn karta insha allah shaytaanka
سياسة لبرتو يعني شيخ يودات سياسة دا وابران كرتاي واحد ما لهن أمد وكلو إصدارتنا أمد كلو تو وابران كرتاي وما دا لبرتو واي سياسة شرعية وحلي راها جرت قفك سمو بركة حرام أهن لكن في ري وحاكو شقيني سوحكو أنفع عايمية مسمى أهن عديكو وحرنتاي مستقبل كاي لكن أبرت حرامية جوابت مي واي تراويح ذا واجب مية مية واجب ما أنسوا النوايا حنون با إسو إس يري واجهي حيرون با حنون با إسو يري واجهي إيسو دعوي أسأل الله العظيم رب العرش أن يشفيك شفاء لا يغادر سقم إلهي عافي وقف كاس ذنبي دافنا الله هكذا إلهي عافي ما دقدق الله قصيو ذنبي دافنا الله هكذا waxaa iga xanuunsan gabar mar walba waxaa dhahaa allow noo kala gargaar ayada dheh dembi miya ilaahu caafi dheh intaas dheh ilaahu caafi ilaahu tacaafi ilaahu dembi dhaafaaga dhigi dheh qof xumurku xanuunsan saasaa la dhahaay I'm still running around the masjid in mock. Who is this? Is this Abdullah Suju? I don't know Wallahi. Is that you Suju? Sheikh, we just see eating suhoor. Even our stomach is full. May Allah bless you. What then you say? Maybe I think Australia is جزاك الله الله كل حفظ دي الدنيا آخرة أذن سيدو كل والله الله كل حفظ دي الدنيا آخرة بو شيخ كان I took a bath while I'm fasting of course تلفونك واستعماله فضلا جوجي وعتانك خير الله يدين سيو شيخ جبر حدي بيريد كا وي ماذو يدو افرك هل ساعة كدي مانتا هاي سؤال شزوا كجوابي بيريد كا اما عادة دا هدو وي ماذو صلاة دا فجر مركي اللي قدمو الى مغرب انتو دا حيسو دقيقة بالله النقطة صون كيدو وجبا فيسبوك كاقا محاكو قرن وحاكو قرن لهم فيسبوك دا كاما كاقورت سلاش فورورد احمد اليماني دبل اي احمد اليماني اكو قولي ساي دن واركي ساي صوركي يسارا دن ميشا ساي قلس وحري لسا ان شاء الله تعالى رمان انت مالين ان تاهر لا اهين ميا رمان صلاة ملغا ربا اوكي جبد انت داهر ميا انت تولو مالوات اي بيريت كي يكون جرتو اما عادة يكون جرتو صلاة لغا مرحبا صون لك وقوديس لكن صلاة مقلي نيسو شيخ تراويح ذا تضبو ركعو ما سنيسان كرامسه انت ارتدت كان كرتا صلاة تراويح كوي تمن ركعة كان كرتا وحات كان كرتا لبي تمن ركعة سدح تمن ركعة كرتا شن تمن ركعة كان كرتا انت ارتدت كان كرتا ان شاء الله تعالى واحد ما لهنا عليكم السلام ورحمة الله وإذن وذا السلامي شما جزاك الله خير الله يدين سيدك الله يدين وذا حفظي هذا واتساب كان صوع الشيخ after I finish صوع إن شاء الله مركا عندما إيه كدي بسوا هذا لايف عم كجرا مركا كبح صوع إن شاء الله شيخ حامل أيام أحي شيخ حامل أيان أهي هدي أن صومي ودين شيخ صوم هدا صومي قف مركو حامل يا هدوس صومي كرين وحو سمينا وحواي وأفرا فيديونا بحنا إن شاء الله تعالى وأفرا فيديونا بحنا
muqsasha dhexdeeda anigoo ku jiro haddii aan maqlo nebiga haddaa maqashid ku masalinaysid. I think, Fatima, you asked me that question last night, and I asked you a question, but you didn't say what are you going to do. You say, can a girl become a photographer? And I ask you what she is going to do if she become a photographer. What will be her job? What are you going to do with her? Just tell me that I want to do this 1, 2, 3. Then I will give you the answer, inshallah ta'ala. Sheikh, is it haram to study a lawyer? No, it's not haram. Asir haddii aado ka qabeesto salaada duhur asir haddii aado ka qabeesto salaada duhur maalintaas waa lagaa rabay. Ha, su-aal ma ku weydiin karaa hadayta doctor ah? Su-aal way weydiin kartaa, laakiin su-aal diin baa weydiinaysaa, wixii dhakhtarnimo iyo daawo ku saabsan inta miiga weydiinaysa. Insha allah salaada subax haddii iga tagto maxaa sameeyaa? Waa soo qalinaa sida u dhaqsaha badan. Insha allah soon iga tago mala sheekh, haddii soon iga tegay seen, hadduu soon iga tegay maalmo badan maxaa samayn karaa? Soonka duu kaa tegay inaa si u dhaqsaha badan inaa qalisid waa insha allah. When are you going to come to Minnesota? When I come back to US insha allah ta'ala, after Columbus the first state will be insha allah Minnesota insha allah ta'ala. Ma qubaysan karaa anigoo sooman casirka wax kadib? Ha, waqtiga hortaa qabaysan kartaa wax dhimana insha allah. Maxamed, axabaka allah aladii axbabtani fiihi. Waxaan ahay student from Mog dugsi. Are you coming back to the mosque? Insha allah I will come siman insha allah. I will come but not now. I'm in Egypt right now, but I'm coming back to Mok, inshallah, to Masjid Ibn Taymiyyah. I'm coming back, inshallah. Qof aan soomi karin xilliga ugu fiican uu fidya laga bixin. Xilliga ugu fiican fidya, qofka haduu soomi karin islamaanta hadaartu waa horumarin kartaa qofka. Haddaa ogta inuusan soomi karin, hal mar isku dar 29 ama 30 qofood cuntada isku dar, hal mar iska bixi, saa samey insha allah tacaala. Amaani walba qofa afursiin karta haduu ilaahay yiraahdo. Anigoo ku jiro mususha miisana telefoonka la galo uu masjidka telefoonka edimo hori ka dami wax dhima lahan insha allah tacaala. Sheikh Adan maalintii ka sheekeeyo ee israaxo xalaga hadda israayo ma fahmin su-aashaas. Ramadaan, I'm sorry, su-aasha ma fahmin. Okay, can you pin your number here? Okay, I will write my number here right now. It's with the area code +16148040819. That's my number. Okay.
614 + 1 614 804 0819. That's my number, inshallah. If you want it, you can get it, inshallah. Aniga hoya day o giriyoti o murugudi o qalbigiga kabihilay. Marko ilay subhanahu wa ta'ala hoyda ha una haristo. Inta kalwa limatin ilay subhanahu wa ta'ala ha uwada na haristo. Kulli gina wa uwada so'ana mesha sa'ala uwada so'ada. Qabriga sa'ala uwada gala. صبر إيمانا لو بهاي أدوية ولا جوات تجا نبي محمد صلى الله عليه وسلم قال كل ولا وضع لمنا مرك صبرا كوانينا إن شاء الله تعالى هلا صبره خير الله كوسيه جبر أي مد بال أي إيوه بر ليك كصعداء كاس ما أهم مرك محارة ده كاس ما أهم ديك عادة ما بلي برديك عادة مصقناية كبدا سوا وحساب سنة تضوم مع الماضي حساب أني ساي كبد ابنه حيسميني ساي وحيسومي ساي تضاس ما روح كده بيسوم كده عادي يسومي ساي إن شاء الله شيخ I'm learning مدينة and I will ask you can I do if like specific or can a female Muslim treat males? Okay, Deq said Sheikh, I'm learning in Medina. I will ask you, can I do nephrology, specialer, or can a female Muslim treat males? Okay, how she's gonna treat it? First of all, we are two different gender. Man will deal with a man, women will deal with the women. Unless if you're a doctor or a nurse and you must do it is necessary because of medicine of emergency, that time only special is accepted. Otherwise, man will deal with a man, female will deal with a female. Inshallah ta'ala. Isu du'i ilayhi subhanahu wa ta'ala haku hifdiyo. سلطان إليه سبحانه وتعالى وحاجة أشهد خيرنا الله كسيه شيخ وعنكو دين صلاة الصبح مركي أفكا لغا لغو هايو صلاة الصبح مركي أفكا لغو هايو بيو هدي مربع أذانك الله أكبر نينكو له انت أفكا كجرون باقا بيسا بس Sheikh, how many minutes are in between Adhan and Iqama? It depends. It depends from masjid to masjid. There is no exact minute. As soon as you make the Adhan, you can go and make the Iqama immediately. You can wait until you pray two rak'ah. You can wait 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes. It depends on the masjid. Inshallah, there is no specific. There is no minimum or maximum time. Single ban ahay. Please, isu du'ay. Nag, Minnesota. هذا خير كوجرت إليه سبحانه وتعالى هذا خير كوجرت إليه سبحانه وتعالى كوفه ولكن قبل خير بض إليه ويديس ما شربته جوكته أم من صوته جوكته أم هاي هجوكته أم مدينة هجوكته أم حمر هجوكته قبل خير لإله سبحانه وتعالى كوفه ذي وأد كنت دكتت شيخ my aunt is mentally sick and takes medicine for that but how but now she is a bit fine though not well, so I'm asking, what is the way for reward? Okay, if she can, if you said she's mentally sick, then what are you gonna do? You're gonna pay fidya. So fidya means is you're gonna give iftar to someone every day, or you can do, you can pay one time 30 people. You can invite 30 miskin one time, or you can give it to organization and say. This is 30 people, iftar or asha or sahur, give it to them. You can do that one time, inshallah, and she will be good. That's the only thing you need to do, inshallah. May Allah bless you. And may Allah give her kiyuk.
xanuun ha isoodo ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha idiin caafiyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala dambigiina ha dhaafo ilaahay idiin wada barakeeyo kulligiina waa soo gabagabeynayna hadduu ilaah yiraahdo waa sheekhu ayadoo afurka la farin haddii aan cadaysto maxaa dhib ah cadaysto maya wax dhib ma lahan anytime aa cadaysan kartaa insha allah tacaala okay can you repeat your answer because our country the internet is too weak okay what is the question that I will repeat insha allah ma a lot of people are asking question tell me the question then I will repeat the answer insha allah sheikh waxaan rabaa inaan ku weydiiyo or the person that say can you repeat the question you can get my number and call me write me in the whatsapp insha allah ta'ala inaan ku weydiiyo anigoo weysa qabin ayaa salaada xirtay weysa anigoo weyso qabin ayaan salaada xirtay laba ragco markaan marayo ayaan soo xasuustay ma ka baxayaa salaada haddaada weyso qabin maba kuu jirtaba oromarig banaankaaba taagantahay bixitaa uma baano banaankaa taagan tahay waana soo bilaabaysa xataa haddaad tukata oo soo xasuustay inaa weyso la-aan lahayd waa soo celinaysa salaadaas insha allah tacaala salaada markaan ku jiro qalbigayga wuxuu iga soo dhacaa ka cuudi bilaysa shaytaan waaye kulli dhibkaas waswaaska dadka dhan wuu jiraa marka ilaahay subxanahu wa ta'ala naga wada xifdiyo daaciyad inaan noqdaan rabaa ila tali ilaahay subxaanahu wa ta'ala kuu fududay khayrka meeluu ku jiro diinta baro dan dadka saa wax ugu gudbi karta ugu gudbi insha allah tacaala ilaahay subxaanahu wa ta'ala dartiisana ka dhig isoo ducay waan xanuunsan allah subxaanahu wa ta'ala ku caafiyo okay insha allah tacala jazaakum allah khayr baraka allah fiikum sheekh direct keliya ma lagu tukan karaa keligaa maa ka wadaa keligaa maa tukan kartaa mise waxaa ka wadaa internet ku tukan kartaa maxaa ka wadaa su-aasha ducooyinka qur-aanka ku soo aruuray xilliga sujuudda ma lagu ducoysan karaa haa walaaloo ku ducoysan kartaa lan qur-aan markaas ma aqrinayso duco ahaana u aqrinaysaa jazaakum allahu khayr baraka allah fiikum intaysan ku joojinayna caawa ilaahi subxanahu wa ta'ala hadii mabakee dadkan su-aashooda ka jawaabinna ha raali noqdaan in sha allah tacaala waa inuu berita hadduu ilaah yiraahdo iyo waqtiyo kalo in sha allah tacaala in canada I need that book I will make it online you live in canada I will make it online insha allah tacaala then I'm in egypt right now even if I make online who will send you through the post office insha allah make dua for coronavirus to go away insha allah jazaakum allah khayr baraka allah fiikum asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa ka xumahay dadkan su-aalahooda ka jawaabin mar labaad iyo mar saddexaad waa inuu habeen dambe hadduu ilaah yiraahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh